madax weynaha somaliland axmed maxamed maxamuud siilaan iyo wafd ballaaran oo uu horkacayo oo ka tirsan golihiisa xukuumadda oo socdaal howleed ku yimi magaalada madaxda gobolkani kabiile ayaa socdaalkoodani daaranaa gunaanadka waxqabadyadii ay dowladdiisu ka hirgelisay muddadii ay talada dalka ka haysay taasi oo uu maqaska la dhex qaaday mashaariic kala duwan oo ay ka hirgelisay dowladda hoose ee magaalada madaxda gobolkani kabiile mashaariicaha madaxweynuhu xadhigga ka jalay oo ay ka mid ahaayeen jid dherarkiisu dhan yahay 600 mitir oo 4 aada islamarkaasina lagu rakibay leerka ku shaqaynaya tamarta cadceedda iyo jidka kale oo dherarkiisu dhan yahay 500 mitir oo dhinaca galbeed uga baxaya garoonkii hore ee magaaladu lahayd kuna xidhmaya bridgeka weyn oo isaguna laftiisa xadhigga lagaga jaray halkaasi islamarkaasina loogu tallaabayo garoonka weyn ee casriga ah ee leh rooga cagaaran islamarkaasina loogu magacdaray orodyahanka caanka ah ee Moi Farah oo isaga laftiisana xadhigga halkaasi lagaga jaray mashaaricahaasi oo dhammaantood laga fuliyey gudaha magaalada madaxda gobolkani kabiile mudana madaxweyne waxaanu kugu soo dhaweynaynaa inaad xadhigga ka jarto halkan kafuri doonto laga mashuurwaa mashuur wada iyo brish waa hirgelinaa deegaanka gabiley mudana madaxweyne waa brish ka horeysay ee taariikhda laga hirgeliyo magaalada gabiley ilaahay wuxuu nagu asuray in mudaxilaadkaaga inagoo iskaashaana ka hirgelino brish runtii aanay dadku islahayn dowladaa dhisi briisha qurufda badan oo lix xog oo midkiiba saddex jir yahay waxaan doonaa madaxweyne inaad oo furto oo noogu baarato ku soo dhowo ayaa intaasi kadib waxa uu madaxweynaha iyo waftigiisu ay u amba baxeen magaalada xuduudeedka ku taalla xuduudka u dhexeeya dalka aynu jaarka nahay Ethiopia iyo dalkani Jamhuuriyadda Soomaaliland intaasi kadib madaxweynaha iyo waftigiisi ayaa u amba baxay magaalada ganacsiyeedka degmada Togwa Jaale ee u dhexeysa xuduudka ee ku taalla xuduudka u dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliland halkaasi oo mashaariica waaweyn wax ku ool xadhigga kaga jaray mashaariicaha xadhigga uu kaga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sidoo kale uu ka mid ahaa qisma laba dabaqa oo wasaaradda maaliyaddu ka hirgelisay magaalo xuduudeedka ku taala xuduudka u dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliland ee Togwa Jaale halkaasi oo iyadu noqon doonta xarunta kastamka degmada Togwa Jaale mudane madaxweyne degmada Togwa Jaale ku mahadisay ku soo dhawow anigu waxaan leeyahay 100% waliba saayid baad ka yeeshay magaalada oo jaale saddex keliya ayay kaa codsatay biyaha iyo dhakhtarka iyo wadada 110 saddexdiiba waa samaysay in ka badan oo xaggii iminka guriga aan soo shubo xadhigga ka soo jartay kaa kale ee martida wuxuuna waa saayid aad iyo aad bay degmada oo jaale mudane madaxweyne ku mahadisay kugu soo dhawaynana adiga u dhammaystiray hadday biyihii hadday dhakhtarkii tahay hadday gurigii martida tahay iyo hadday tahay gurigii kastamka iyo wadadiiba intaba waanu kugu mahad celinaynaa wasiirada maaliyadda iyo wasiiradana waanu hambalyaynaa waxaan ku soo dhawaynayaa soo dhaweynta mugga iyo miisaanka leh ee loo sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyadu ka mara kacaysa waxqabadadiisa kala duwan ee ay ka mid ka yihiin hirgelinta wadada Wajaale iyo Kalabayd, hirgelinta biyaha degmada Togwa Jaale, hirgelinta cusbitaalka guud ee degmadaasi Togwa Jaale, dhammaystirka jidka u dhexeeya Kalabayd iyo Dilaa. Mashaariicahaasi oo ay dhammaantood ka mira dhalisay xukuumaddani uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa iyadu noqonaysa ta uu ku mutaystay soo dhaweynta mugga iyo miisaanka leh ee uu maanta kala kulmay magaalada madaxda gobolkani kabiile iyo guud ahaanba gobolka. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fugaan, aragga xorta Star TV magaalada Gabiley.